بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. درسي إنه ما توقف باللابنة آيات كنتن إيا أفراد سورة الأعراف. إلهي وحوليه هي إن ربكم ربيين دادو الله هو الله الذي وأله خلق أبوري أو أومي السماوات عرارك تضبضة إيا والأرض لرالك تضبضة في ستة أيام لحمة الموت قدهود نكو أبوري ثم إنت كدبنا استوى كسر مري على العرش عرش كركيسة يغشي ألوى أو دبولا الليلة هبينك وحكو دبولا النهار مالنتا يطلبه هبينكو وأو طلبه وأو رادنا مالنتا حثيثا سدقدقة والشمس ألوى كيوق الرحضة أبوري إيا والقمر ضيحة إيا والنجوم حدقها مسخرات حال أيهن كوي لسخيري أو لليلي بأمره إلهي أمر كيسان لغو ليلي إذن كيسا ألا برارو يددو له ألا كليس وحاوسونا دي الخلق أبورك يو حابوريد يو الأمر أمر كأيا إلهي أسونا دي يمامولك تبارك الله إلهي أيا خير كيسو فربتي رب العالمين عالمين تربي قد أليه أها أيا خير كيسو فربتي وعن كسو قد جرني تفسير كيسورة ديهت سورة الأعراف إلهي سبحانه وتعالى ما شاء وحوقه ورمي وحياب كساب سن أوودي هيسا مركاسو إلهي وحو الشيقي عرارك يقول للكبا إنو لحما الموت قده تكو أبوري كدبنا إلهي وعرش يكسر أمري لحما الموت وحكيرنا إلهي سبحانه وتعالى عرارك يقول للكوا كو أبوري كري لكن مفسرين تغار كمي دي علماء مسلمين تغار كمي دو وحيد نهان أرنتان وحا إلهي أسميي إنو بني آدم كي مخلوقة تصف إني ترتيب ترتيب وحوقه صدان لحداس مال موت وحي إهد لحما الموضوع كبير لابتان مالين تأحد كنا إكمالين تجمع هذا وحكم بغن مالين تسب دقاء إلهي مرك وحوري إن ربكم ربيين دضو إيا كان إذن ما ملاء دينك إذن بربارية إذن أبوري الله هو الله عبادة متك إذن كله هو الله أصنام تماه مخلوقة كلام ماه أنبياء ماه أولياء ماه واردكين ماه هو الله الذي هو الله ولبا خلق أبوري السماوات عرارك يو الأرض للك الله أبوري في ستة أيام لحم الموت جدهود نكو أبوري أدينك كري إذن ما أبورينه عرارك لرالك أليه لحم الموت جدهود كو أبوري واي الله ربي جينا ثم أنت أكيد من استوى كسر مري على العرش عرش كسر مر إلهي سبحانه وتعالى مخلوقي سنو أو كسر ريا سرين تنا واسفة إلهي وانا سفو صفة كمالنا واسفو يتلمان تلمان لما يسترأ شيء قونا إنو سر ريو إنو هوسيو عدو البوحي كبحانتهي إنه كفضل بدنيا هاي أو نكفي عنها إنه سرية إلهي مركب وسرية سبحانه وتعالى أود هان وسرية شرف هان وسرية ذات هان وإلهي سرية سبحانه وتعالى أو خلق قيسة يمخلوق قيسة إلهي وككرية ما لف ربضان أو قرآن كيسة كم ذا أي إلهي وحليه ثم استوى على العرش إلهي وحك كرمري عرش قيس عرش ونا ومخلوق إلهي متك أكرية كاس إلهي سبحانه وتعالى مخلوقات كيسة أسرية إلهي كاس سرية سبحانه وتعالى هل كاسنا إلهي سبحانه وتعالى عري يرلل إيو واحا كو قد تيرا أيو كما ملا سرين تانا واسرين إلهي وقال أنت سبحانه وتعالى إن إلهي سبحانه وتعالى لغوت الماما هوسينا وكفر يقالنمو إي الله كفقا شوى إلهي مركا واسرين سبحانه وتعالى الرحمن على العرش استوى أيا نو إما دونت إلهي سبحانه وتعالى غير رحمن كاهي عرشي سوكا سارا مري إلهي يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه ونو إما دونتا إلهي يا أعماشا سمد حقي صلى الله سارة وحيابها إلهي سبحانه وتعالى حقي سكايمانا وحليل هذا إلهي وسود الشيء يا ليل هذا ما دام إلهي أوصر ريو سبحانه وتعالى أدل هذا كسو أرورتي إن إلهي أوصر ريو وأما قرآن كا أما سنة نبي عليه الصلاة والسلام عيداني كبدين صحابة النبي عليه الصلاة والسلام ساسي سكوا فقصناي عقل بن آدم كنا تاسو كينا فترى إلهي سبحانه وتعالى خلقي حيوانك كو أبو رنا أيضنا تاسي تصي هو قفل باهو ما أنت مرك إلهي توج تكتلا بذا قعمودي كرو تاجي الله الله إن لا أنا كرو تاجي إلهي إلهي وحساس أولاد هذا أنا وإن إلهي وكو أبو رين إلهي ككر ريو سبحانه وتعالى هدي قفضتك كمده وإلهي رميسن هذا ورب قال ها هذا أما مسلم ها هذا هذا وضم عينه وقف ويرهد إلهي أنك ودعوه أنا وهذا ركتونه مدول باهو عركه وانت ضم هذا عركه في ريو فرت عركه وتاجي
markaasuu leeyahy ilaahayaan kuu sheega, ilaahayaan kuu sheega ayuu leeyahy, kufarta inta cirka u taago. ilaahay marka wuxuu yidhi uma istawaa, intaas kadibna alla wuxuu ka saro maray calal carshi, carshi uu ka saro maray. yuqshii, alla waa uu ku daboolaa, alleyla habeenka, annahaara maalinta ayaa ilaahay ku daboolaa subxaanahu watacaala. sida maalin u joogto ayaa qoraxdu dhacaysaa, markaasaa maalintii waxaa daboolahoo qarinaya habeenka mugdigiisa. yatlubuhu, habeenku maalinta wau dalba xafiisan, si deg degahoo, marba haddii gabal kuba dhaco oo qoraxdu ay miriqdo, islamarkiiba adduunyada waxaa qabsanaa mugdi ayaa qabsana. washamsa, ilaahay qoraxdana waa abuuray, allaha keligiis cibaadada leh oo cibaadadiisa laydinkugu yeera, iyo walqamara, dayaxa, iyo wanujuuma, xidigaha, musakharaatin, xaal ay yihiin kuwii la sakhiray oo la layliyey, biamrihi, ilaahay idankii iyo awooddiina lagu layliyey. markii ilaahay ugu talagalana waa soo baxayaan, markii ilaahay ugu talagalana waa dhacayaan. iftiinkana intii ilaahay ugu talagalay oo dadka u qalantay oo dadka anfacaysay ayay iftiininayaan, mana ka yaraynayaan, mana ka badinayaan, waa awood ilaahay. kadibna ilaahay wuxuu yidhi alaa baraaruge, lahu alla keligii waxa u sugnaaday, alkhalqu, abuur oo dhan, wax la abuuraba ilaahayyaa abuura. makhluuqu si walbay adduunyada intay joogaan iskugu dayaan inay ilaahay wuxuu u abuuri jiro kale ay u abuuraan ma yeeli kara. caalamka la leeyahay waa hormaray, sayniskay ku hormareen, iyo cilmi sayniska iyo dhakhtarnimada, oo gaalay muslim shanta qaaradood ka kooban hadday isku tagaan, yaa maqlay weli gabaray abuureen? yaa maqlay? yaa maqlay gabar waabadadee? waxay abuureen riyay abuureen? yaa maqlay? waxar ayay abuureen? shimbiray abuureen? yaa maqlay? bulucay abuureen? yaa maqlay? buluc waaweyn yahay quraanyay abuureen? yaa maqlay weli? dhakhaatiirta caalamka isku tagtay markaasay waxay ku guulaysteen inay quraanyo soo saaraan, yaa maqlay? ma yeeli karaan. alaa baraarugay, lahu alla keligii wax u sugnaaday, alkhalqu, abuurku, allaha u sugnaado, ilaahay keligiisaa wax abuura, allahaas marka keligii wax abuura, keligii caabuda. walamru, amarka iyo maamulkuna allaha u sugnaada subxaanahu watacaala. yataladub, tabaaraka allahu, ilaahay ayaa khayrkiisu farabatay, rabbul caalamiina, caalamiinta rabbigood allihii ahaa khayrkiisu waa farabatay. kadibna ilaahay wuxuu yidhi udcuu rabbakum, rabbigiina caabuda dadow, tadarucan, ay mutadariciina, xaalaatiin kuwii allah isku bihin bihinaya oo ducadana kor u qaada, wakhufyatan, ay mukfiina, xaalaatiin kuwii ilaahay baryaha ay baryayaan hoos u dhigaya, innahu, maxaa yeelay ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ilaahay ma jecla. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay dadkii aniga ituuga, maadaama aan keligay cibaado mudanahay, tuugmada qaybo kamiduhuna ay cibaado tahay, qaybtaas tuugmada kamida oo cibaadada aniga igu khaalis yeela. ilaahay marka wuxuu leeyahay udcuu rabbakum, dadow rabbigiin caabuda oo tuuga oo barya, tadarucan, ay mutadariciina, xaalatihiin kuwii ilaahay isku bihin bihinaayo, baryaha kor u qaada oo isbihinbihinta iyo isjilcintu iyo barya kor u qaadiddu waa iska laasimayaano. markaad baryaha kor u qaado ood kor ula dhawaaqdo, macnaheedu waxay tahay ciddaas aad baryaha kor ugu qaaday cidaa isku bihinbihinaysa wa. wa khufyatan, ay waa mukfiina, xaalatiin kuwii qarinaya baryaha hoos u dhigaa, labadu waa idin bannaanta. innahu, maxaa yeelay ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbo, gaaladahoo ilaahay cidaan ahayn barya, ilaahay ma jecla subxaanahu watacaala. marka ilaahay keligiis barya, baryahana qofkii xadgudub ku sameeyana ilaahay ma jecla. walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bacda islaaxihaa, ardada markii la hagaajiyey kadib, wadcuuhu, ilaahayna caabuda oo tuuga, khawfan, cabsasha darteed aada allah ka cabsanaysaan, iyo watamacan, rajayn iyo quudarayn aada quudaraynaysaan ilaahay khayrkiisa dartiis. ina raxmat allaahi, ilaahay raxmadiisu, qariibun, waa midii u dhow, min almuxsiniina, dadka muxsiniinta oo samafalayaasha ah. ilaahay wuxuu yidhi oo kale, walaa tufsiduu, dadow, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dhulka yaan la fasahaadin, oon shirki dadka loogu yeerin, oon shirkiga lagu samaynin, oon dadka muslimiinta lagu laynin, oo macaasida aan lagu samaynin. bacda islaaxihaa, ardada markii la hagaajiyey kadib, oo lagu hagaajiyey rusul in ilaahay uu soo diray subxaanahu watacaala, rusushaasna ilaahay uu kitaab ku soo dejiyey. rusushii markii ay dhimatana, waxaa yaalla wixii rususha laga dhaxlay oo kutub ilaahay ah. dadkii rususha dhaxlana waa ay joogaan, arrintaasuna waxay ka dhigan tahay hagaajin dhulka la hagaajiyey. ilaahayoo dhulkii hagaajiyey, adinku dhulka ha fasahaadinina, dadow, dadka dhulka fasahaadiyaahina waa dadka dhulka ilaahay subxaanahu watacaala macaasiisa ku sameeya. wadcuuhu, ilaahayna tuuga oo caabuda. maxaad u tuugaydaan u caabudaydaan? khawfan, cabsi aad allah ciqaabtiisa ka cabsanaysaan darteed, iyo wa tamacan, rajayn aad rajaynaysaan ilaahay naxariistiisa darteed. ilaahay waa cabsada, ilaahay markaad ka cabsanaysaan, cabsidiina waxaad ku salaysaan laba arrimood: cabsasho allah subxaanahu watacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iyo caradiisa aad ka cabsanaysaan,
iyo rajayn iyo qudareyn aad qudareynaysaan ilaahay cafwiisa iyo naxariistiisa iyo jannadiisa allah subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay ina raxmat allaahi ilaahay naxariistiisu qariibun waa midii u dhow milal muxsiniina dadka muxsiniinta ah. ilaahay subxaanahu watacaala wax yaroo sameeyd uu kugu dambi dhaafa, jannadiisana kugu waajibina, cadaabkiisana uu kaaga mamnuuca. Marka naxariista alle meel kuuma jirto, cadaabkuna dhanka kale waa kuu dhow yahay. waxaa laga yaabaa hal kelimo oo aad tiraahdo inaad cadaab ku mudato. qof walbay marka dadaalo ilaahay subxaanahu watacaala caabudo, ilaahay tuub, ilaahayna cid kale hala caabudi. wahuwa allana allaha cibaadada mudane, alladii waa allihii yursilu soo diraaya arriyaaxa dabaylaha, bushran xaalayhin kuwa bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi raxmadda alle hortiisa. xataa idaa qallat markii ay qaado dabayshu saxaaban daruur markay qaado thiqaalan culculus suqnaahu daruurkii waa kaxaynaynaa iyo saxaabkii libaladin ay ilaa baladinaan u kaxaynaynaa ama liajli baladinaan u kaxaynaynaa oo mayitin abaareystay. fa anzalnaa waa soo dejinay bihi ay fiihi filbaladi waxaan ku soo dejinay almaa'a bihi iyo roobkii fa akhrajnaa waa soo saarnay bihi roobkii sababtii waxaan ku soo saarnay min kulli thamaraati miraha nuucyadooda oo dhan xaggooda waxuga soo saarnay kadaalika sidaas oo kale ayaa nukhriju lmowta waxaa dhintay usoo saaraynaa lacallakum tadakkaruuna likay tadakkaruu si aad u cibro qaadataana qur-aanka iyo khayrka laydinkugu sheega ood u wacdaysantaan. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay waxyaabo fara badan oo asaga uu dadka u galay oo nicmooyin ah, awoodihiisana daliil u ah, keligiina uu cibaado ku mudan yahay, dadkana tusi kara oo loo daliisho karo inuu ilaahay awoodo maalinta qiyaamo inuu dadka iyo khalqiga iyo makhluuqa soo celiyo mar labaad. markaasaa ilaahay wuxuu yidhi wahuwa alle iyo allaha cibaadadiisa laydinkugu yeeraay alladii waa allihii yursilu soo diraaya arriyaaxa dabaylaha. dabayluhu waa nuucyo badan yihiin, nuuc ka midaa la sheegay bushran xaal dabayluhu ay yihiin kuwa bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi raxmadda alle iyo barwaaqada alle iyo naxariista alle horteeda. naxariista alle maanta waxaa meeshan loola jeedaa waa roobka. roobkana waxaa la socda dabaylo, dabaylahaasoo mararka qaar roobka inta kasoo hormara iyagoo udgoon oo roobka soo dhex maray oo qabow oo carfaaya ayay dadka soo gaaraaya. marka ilaahay waa allihii dabaylaha soo diraaya dado, markay dabaylahaasu in soo gaaraana waa idinkii farxaya, xoolihiinu anke waa boodboodayaan wax kale iska day waa ciyaaraayaan xayawaanka dhibadda iyo shimbiruhu anke waa bootimeyhayaan oo shimbiruhu cirka isku shareeraya farxad darteed dabaaldeg iyo damaashaad ayaa dadka iyo dunyada iyo xayawaankaba ka dhex dhaca markii dabaylahaasu yimaadaan qabow oo roobka ka horeeya. xataa idaa aqallat markii ay qaado dabayluhu saxaaban daruur ay qaadaan thiqaalan culus oo dabayluhu marka hore wakacayaan kadibna waxay isku aruurinayaan daruurihii kala tagsanaa markaasay meel iskugu geynayaan daruurihiina waxay noqonayaan daruuro culus oo biyo ka buuxaan meeshii markii hore ay ahaayeen waxyaabo khafiif khafiif ah way isku aruurinayaan. markii marka daruurahaas dabayshu ay isku aruurido suqnaahu saxaabkii laysku keenay waa aan kaxaynaynaa waa socodsiinaynaa. maxaa loo socodsiinaa libaladin ay liajli baladin balad dartiis baladkaasoo mayitin dhintay oo abaareystay oo engegay ama miyi meeshu ahaato ama magaalaha ahaatee meel engegtay oo abaareysatay ayaa loo dhaqaajinaa daruurtii. kadibna ilaahi wuxuu yihi fa anzalnaa waa aan soo dejinay bihi ay fiihi damiirkuna wuxuu u laabanaa baladkii bihi ay fiihi filbaladi baladkii dhexdiisii abaareystay iyo deegaankii abaareystay dhexdiisa waxaan ku soo dejinaynaa almaa'a biyihii daruurta ku dhex jiray oo roobka ahaa fa akhrajnaa waana soo saarnay kadibna bihi roobkii sababtiis iyo biyihii soo da-ay sababtood waxaan ku soo saarnay min kulli thamaraati miraha nuucyadoodo kala duwan ayaan wax uga soo saarnay oo miraha nuucyadoo kala duwan aan ku soo saarnay. kadibna ilaahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala kadalika nukhriju lmowtaa. intaas waa laysku waafaqsan yahay gaalaya muslimba in ilaahay roobka keeno. roobka ilaahay markau keeno roobka ilaahay dhulka ku di-iyana ilaahay dhulka uu ka soo saaro daaqa iyo miraha nuucyadooda kala duwan. laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay ilaahay maalinta qiyaamo dadka ma soo saari karaa mase sooma saari karo, dadka ma soo celi karaa mase sooma celi karo. ilaahay marka wuxuu yidhi markuu ka soo waramay wixii laysku waafaqsanaa oo ah roobka di-intiisa iyo daaqa soo saaritaankiisa ayaa ilaahay wuxuu yidhi kadaalika sidaadaas oo kale ilaahay uu daaqa dhulka uga soo saaray ayaa nukhriju lmowtaa aan u soo saaraynaa wixii dhintay lacallakum tadakkaruuna ilikay tadakkaruu si aad u cibro qaadataan ayaana saas loo yeelay oo u wacdisantaan. waalbaladu magaaladii atayibu wanaagsanaa oo carasanka ahaa yakhruju waa uu soo baxaa nabaatuhu daaqiisu biidni rabbihi rabbigiis idankiisu kusoo baxaya ogolaashihiisa
والذي أي والبلد الذي بلد كينا خبث حماضي وعر حمك أها لا يخرج ما صبح نبات كيس يداقيس إلا نكدا سعلي سموي وحرار موي. كذلك السياسة وكلان نصرف الآيات آيات كأو عضينا إنه نوجد قدينا لقوم أو عضينا إنه نوجد قدينا يشكرون الشكرنا يا إلهي مركز سبحانه وتعالى وحو شاقي ضدكو إني لابو قيب سمان قيب سوى البقى الله ورابيو أو خير كونا قال الله وشاقو أن وح معانو كإيمانين أنا نسور دلانين يا قيب هذه خير كونا قال الله شاقو خير كونا قا كبحر ما يا كل دلانا يا وانا جاي خير كنا او صامين عيب وحونا ضدكو كلا تسالي الله سبحانه وتعالى قولك نعيس قولك ولبن نوع سيدا قوت نوع كمده وقول عرسان وعيدي سنة يسع صباحين جوان رجع هنا عن هين سحر لما دجان هو بعض أنا عن هين روبك كدة هنا أو داق خص صار داق هو سي متك كربة كاسو حتى المان تيساعدت كمؤمنين تا يقف كمؤمن كا رول كغيبتي سكلا ورول عصبالا ورول بعض أما سحراء وسكعدونا ووحو الباء كدة أو رابع وحكا صباحا عن لارك حدي وحكا صباحا عن وحو أي وحسد لبلا وصباحا حدي كي ما دان قرارهم لعوني كرينا رول كغيبتي ساسنا وحا الله كنت المامي سبحانه وتعالى وكما ثلي وكن نوعا ذاتك قال ذا يا ذاتك إلهي كما ذا حاذك سبحانه وتعالى dadkaasi walbo khayrka lagu sheego oo roobku ugu do'o oo ugu laba raadleeyo oo wacdiga iyo waanada lagu celceliyo waxa ma qaadaya wal balad deegaanki at tayib wanaagsana oo ciidiisu ay fiicnaad oo aan ahayn lama deegaanka oo aan ahayn dhulka cusboolayda yakhruju wa usabaha nabatuhu daqis bi idni rabbihi rabbigis idankiisay oo galaashiisu ku soo baxa daqis sawa macaan oo si fudud hadii uu soo baxa maanta marka roobku ku do'aba isbuuc gudahiis dhulki waa isbedelay والذي بلدك خبوثة حمادنا وعرحونك أهانا وعيدي سلنانك أهدنا لا يخرج مصو بحايو دلتك سيداقي سو مصو بحايو دلتديس إلا نكيدان سي عليسة وأذك وربأة ومشاقا موي هدو سي لبلا أنك كسو بحو هدو معالها وحبايا هالا دو حسيدة لبكا بطن كسو بحا يوحا سوحا قرارون أفكال ساري كري كذلك سيداداس أو كلايان نصرف الآيات آياتك أقد قدينينا ونعضينينا iyo waxyaabaha ilaahay awoodiisa daliilka waa waxaan ugu gudgudineynaa liqowmin qoom kaasoo yashkuruuna shukrinaayo mahadnaqaya oo dadka ahlu khayrka ah darsigeenu maanta halkaas aanu joogo wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lamu billahi at-tawfiq a'lamu billahi